سلطان علي سليمان محمد oo kamid ah salaadinta Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay salaadinta waydan dambe ka hadlayay siyaasadda iyo waliba wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee dalbanaayay in qayb laga dhigo wada hadaladaasi waxaanu sheegay Sultan Ali Sulaiman inaanay meel laba uga banaaneyn in madax dhaqameedku faraha la galaan arrimaha siyaasadda isagoo xusay in loo doortay xukuumadda iyo madaxweynaha arrimaha la xiriira wada hadalada iyo siyaasadda dalka waxaanu sidoo kale Sultan Ali Sulaiman sheegay wax kasta oo ay xukuumadu qabato hadii ay hagaagaan iyo hadii ay xumaadaan ba ay iyada dusheeda tahay waxaan ugu baaqay gudahan madax dhaqameedka Soomaaliland inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda oo ay ku feefaan arrimaha reerahooda ee ay madaxda ka yihiin maanta waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo arrin soo noqnoqday oo warbaahinta social media-ha xoog ugu jiray beryahan dambe oo ah arrin ay ka dhawaajinayaan niman madax dhaqameeda iyo xukuumadduba oo ah wada hadalka xamar iyo in koonfur lala macaamilo arrinka anigu waxaan u arkaa arrin aan horta dhaqanka milgihiisa ahayn waxaynu dooranay arrinka xukuumad hoggaanle oo golo wasiiraale waxaan u dooranay labada gole guurtida iyo baarlamaanka oo institution jira ayaynu arrinka u dooranay mas'uuliyadeeda waxa leh xukuumadda haddii ummadan wixii ka xumaado waxa leh xukuumadda wixii ay u hagaajisay ee ay hoggaankii loogu talagalayna iyadaa leh oo way ku amaanan tahay haddii dhaliil ay ka timaadana iyadaa guudka ku qaadanaysa laakiin haddaanu anagu nahay madax dhaqameedka waxaanu mas-uul ka nahay waxa weeye waa beelaha iyaga waxa qulanu sheegi karnaa hadday xukuumaddu ka gaabiso arrimihii loo igmaday taa waa tilmaami karnaa siyaasadda iyo dhaqanka waa in la kala saaro oo dee laba qolo weeye laba jaanib oon isqaban weeye annaga waxaana soo doortay reeraha iyaga reeraha iyaga markaanu ku filnaano arrinkooda aanu meel saarno ayaan wixii siyaadaa ku daari karayna rag waaweyn oo dhigayaga ah oo dee mas-uuliyiina nimankaana waxaan leeyahay tiisaba daryeela horta tu kale ku dara war arrimihii reerihiina ka soo warramaanu leenaho arrintaa meel saara oo baylah badan baa jirta midda kale iminka waxaa lagu jiraa xaalad adag oo adduunyadiiba kala xidhan tahay oo xilli kuwii isu baahnaa kuwii isu danaa weyne ka dhexeeyeen aanay wada hadli karin oonay dowlada isu tegi karin oonay beela isu tegi karin oo aanay maqaaxiihii shaaha la kala kaxaynaayo ninka uu bu-aaya hallahaad wada hadlo dowlado kale oo masiir umadeed dee taa waxaan u aragnaa ninaan fikiraynin oon caqligiisuba aanu ku xisaabtamaynin waayaha jira ugu dambeyntii Sultan Ali Sulaiman waxa uu sheegay mar uu tala ka bixinayay wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya inay fiicnaan lahayd in layska xidho wadahadalladaasi sidii ay horeba u ahaan jirtay isagoona sheegay inaan marnaba laga gaadhayn natiijo waarta sidaasi daraaddeed anagu waxaan ku baaqaynaa anigoo kaloo ka faa'iidaysanaya maanta miidiyaha iyo warbaahinta ummadda reer Soomaaliland maar hor u dhulamay masiirkiinu nin yidhaahda meel ha la wada hadlo iyo cid ha la wada hadlo masiir iyo khayr idiin ma soo sido arrinta khayrka inoo soo sidaa waxa weeye haddaynu Soomaaliland nahay arrin aynu ka baaraandegnay oo aan ahayn arrin isbarbaryaaca maanta inagoo halkaa maraynaa waa ayaan daro inay salaadiintu ku baaqaan inay yidhaahdaan hala sii wado wada hadalkii soomaalidu waxay tahay xayi calaa salaax iyo hiddeeda ha gaadho anigu waxaan leeyahay taasuu hiddeeda ha gaadho waxaan kaloo aniga haddii aan soo jeedin lahaaba oon soo jeedintayda xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaa distoorka xukuumaddii horaa furtay markii hore uu inaga xidhnaa
أنا وحرور الهارن كه اللي جو عليو قلها وارك الدب هاللي نوقع حلو وهاي واسكوف فلان هاي عيد وضع هذا اللي عيد وحوق وما باهين وما باهين إلى هاي نؤمن إنه صدق كاس النضوض إيو صدق كلامه ونوران كرينا هوشي إننا ووضع كرينا محمد عبد الله سوفر ستار تي في مقالة بربرا.